السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإذن سلام عليكم قال أمال كستو دون كات كجوكتان إذن سلام السلاشين فرحي نور كسر هذا الشانل كنا فرحي كوكين هاي أصحاب ما فرحين حيدين وده دولا هيدمو حيدين وده عشاء عادي هادو معان ما شاء الله كهري دونتان هادو إله هيدمو وحاوا عشدينا روتي واي إن شاء الله يعني أنتو حنكويستا روتي لحدا لو جرينايو تونو إيو بردو إن شاء الله يجيس aad u macaan waaye marka igu horeysa maana rooti soo gelsho inta waxa ku haystaa 3 bakeeri oo bur ah aan kala reebayaa insha Allah haafan ka reebayaa in hal mar wada qasay macnaa gadaal ugu darsanaa wixii aan u baahdo inta waxa ku haystaa caano booro oo jeedin lama qaando waaye oo waaweyn inta soo qasay insha Allah ku wada qasay waxa ma ka reebayay waxaan kaloo ku haystaa leebato ama fixiso saa u taqaano ama qamiiriso hal qaando oo weyn aan ku haystaa waxaan kaloo ku haystaa cusbo ku daraa insha Allah markaas qiyaasta ku darso cusbada sida qiyaastada taqaaniso ma hal xabo kuna ku daraa insha Allah halkaasna kor ugu habeynaa dhowti laakiin hadda hal xabo kuna ku darsanaya daarbtina ka badso daarbtina ukunta iska badaaba hada xasaasiyad ku qabtid oo dib ku keenaysa iska daa yani ma fiicna ma waxa dib ku keenayo marka hadda waxaan ku soo darayaa wax yar oo saliid ah insha Allah intaan isku qasaya fadlan ku cusubta janaalka subscribe saar gambalelkana furo si uu kugu soo dhaco video walba cusub oo soo gelsho like saar comment qurux badan hoos noogu soo qor hadii aad asxaabta nool joogtana hadii martimatid insha Allah commentiga ilaagta laga arko soo dhawaada dhamaantiin channelka waa channelkiina insha Allah walaalahayga hadda waa qasanaya rootigeeni asxaabi hadda saliid tira ku soo darsanaya hadana saliid ku wada qasay haaf yar ka reeba insha Allah oo jeedin soo xashooyo si fiican oo soo xasha insha Allah marka si fiican oo soo xasho aan isla arkeena soo baxo هسه واكنا والسودمية ما شاء الله سو حشوة وجدين سجنا soft واي ما شاء الله يعني بركة وحن جعله هنا صفر عن وحشو صوبته هروت حكو صباحا الشيء وحقر بنو مكو صباحا مركا هسه واكنا ما شاء الله والسودمية عمينا واكا سام صورقين هالدولي ما شاء الله واكا صبر كسونو صباحا وحسوينا هاد نتوفحا إن شاء الله دبورة صارة كده بنتو فحايا سوينا بركي wax kale ma ku darin loo yahay 3 bakeeri ahayd haafan ka reeb oo jeedin haafka waa kaasa inta la isku soo qasay aan soo gaarsiin marabo mixnaha inoo bata marabo ashiyaro macaan leey ka rabaa insha Allah waa kaasa hadda intuu soo faxaaya sugeena insha Allah markuu soo faxo aan isla arkeena qudaartan ku dar lahayn waa idin tusaa insha Allah asxaab inta waxa ku istaa bardo muskiil bardo subiya ku soo kariyo waa soo jijibiyo oo jeedin soo jijiba daarta iyada caadi ah oo karsatay dhowr mar soo geliye macna ana karinayo oo sameeyna qudaarta isku sameeyna hadda waxa ku daroyaa hal xabad toona weyn oo gasaca weynka ah ku daroyaa ka badan ma baahni sababtoo ah dad waxa jirta xasaasiyad ku qabo ciyaalka camal anagana badan xasaasiyad ku qabaa marka waan iska yareynayaa oo bardhadaas ku badinaa insha Allah هذا جعشها تونه كلجيسا كليهن كرتا حنقول لك صدر جيس مشروع جيس كديار سن أما فرماجة سواء تقاني على وجدا سوبر ماركت ديادا إن شاء الله بكارن على وجدا بخيره بصور كذا كرا كاسة وضع الدراية صوتنا وتجارة إنه قرب معهم صباح صار أنا نأكل بنان أما بعد وقتين بردنا نحن صدر عصبة حتى ما كعصبة يرد على بحسينا ما يسحى هذا حن قدرة وحير عصبة مكبدين هاي كسران ولا يهمهم farmaajada ama jiiska dhanaan leeda ama bardhadana cusbaan ku soo daray saayidin sheega waaye waxaan ku darayaa wax yar filfil ah ila socda marka waa taas wax yar filfil aan ku daraa insha Allah filfil xitaa ka badinaayay soo jeedina amalena
وأكنا أصحابي هذا الديار أنا وتهاي إن خضار تانية. وأكنا أصحابي إن مركب حسمينا إن شاء الله. وين waxaan diyaarinayaa hadda burka uu noo faxay insha Allah dhaxdan ka gelinayaa rootigii uu noo soo faxay marka insha Allah dhaxdan ka gelinayaa waa sila arkeena waa kana rootigeeni uu noo soo faxay oo jeedin soo baxay ma sha Allah uu noo soo faxay marka dawaan jarjaraya kuskuusan ka dhigaa insha Allah kuskuuska saasna ka dhigaya وكاسة كسكس كاسة كديها إن شاء الله. هاي صاحبي إن سديت حباك صوري وجديدين إن شاء الله هذا في السنة يا سعدونا أحسن. هاي صاحبي هذا كوسة سوقاتي إن وحاسو مرصد بالقرية براسو مرصدي مركز في دينا إن شاء الله. بسم الله. ربا إنه إسلاء كذا ما ربا إنه ملنا وبورت ملنا وخفيف كالنقضة لكن حتى قدرت أقصو شوينا بس عاوكنا يعني قدرت أقصو شبته ساسا ليدا هاي جيدا واسمي ساو كليا marka insha Allah waxaan sameeynaa soo laabaya waxa leedahay inta noo soo laaba wax yar jeediya inta sidoo kale fasaluuti afka inuu ka furto lama rabo kasa الراس السمن إنه كصباح إن شاء الله وكاسة هذا حنصارعيا إن حنسو دياري سحن كفورن هذا وسريد يبور أنسو مرمريا صارعيا إن شاء الله هاي صحيح هذا كوس كلا سو قاعدته عندنا إلا 6 كوس عملوا إذين تصا إن شاء الله كدب وحواي فيديو ميدين كليرينا أنا صورة مسترنايو إن شاء الله عشاء ديات وفضل وحواي وقتير أو بحيثت أو دب بدن عليهن وكنا نشوف دي حتى حنقصو شوية خضارتي بسم الله دارب تتكبصو دارب تتكيرسو خضارتا صاجع عشاه فاميلي قاعد اسويها مرة والبرود تيجو وبطسو انا قاعدة وحواي فاميلي ساسو بدن منهين حدن المها وحمر عنايا ببدنا مركز درتيدا او يريريا وكنا اصحابي هادو سو لابايا هرت مركو هوري انتا كلابا وجيدي كاسة يساها كلاب مركو هوري سو هادو كاغا فرفوراني كدب سانا وصولابا إن شاء الله جيدين ما شاء الله وكاسة هول بدن مكاربو ما شاء الله هنصارع هذا صحن كسارايا هاي ساعبي هذا الكوس كيف سدحادا وحينايا وجيدين
asxaab waa kana waa soo dhameeyay fidiski hadda waxaan sameynaa sidii hadda camal ugu soo shubaale insha Allah markaasa ujeedin sidii hadda camal labada kees ugu soo laabayo kadib inta ka soo laabe markaasa markaasa masha Allah soo ku soo baxay ujeeda hadhowtina inta markaa duleelsano oo waxay ku noqonaysaa dabool caadi ah masha Allah inta way ka xiran yahay qudaarta kama soo daadanayso markaasatina saxanka soo saaray asxaabiisana ku soo dhameynaa insha Allah markaas soo dhameeyo oo foornada aan gelinayo isla arkay asxaab waa kana in waa soo diyaariyay rootiga kor waxaan ka soo marmariyay caano iyo ukun aan isku soo garaacan kor ka soo marmariyay hadda waxaan ku soo shubayaa wax yar oo sisin ah jeedin saasa ugu shubayaa kadib waxaan gelinayaa foornada ilaa 30 daqiiqo ku jira foornada hore oo soo shido oo soo kuleeya micnaha uma baahna kulees gadaal uma 30 daqiiqo kadib waa isla arkeynaa insha Allah isla socod wanaagsan walaalahayga asxaab waa kana waa soo bixiyay rootiga afar xabo ciyaalka oo sii geeyay afar xabana waa kana ma sha Allah inta soo saaray afartana naga badan ma oo anaga ina aragno marka ka sawirlayga soo ka soo baxay ma sha Allah rooti qurux badan oo macaan waaye rooti qurux badan oo macaan laga faa'iideysto insha Allah inta taqaana way taqaana inta aqoona ka faa'iideysato ma sha Allah rooti baana oo leeyo dhaxda wax laga geliyo waa fahmi kartiina u maleena hadana ma sha Allah waxaan sameynaa mindida idin ku jiraa halka xabo waa kana hadda halkan idin jiraya bismillah ساو جل عسام بروتي وما باهنا ما شاء الله وكاسا أصحابي على قفا إذا استو إن شاء الله صاصو قروح بدن يا روتي صاصو صباح وجيدين ما شاء الله تبارك الرحمن كارس كارك وايه وجيدينا أمالينا بردي وواحد سكول ديما وجيدين ما شاء الله قروح ديسي معانكي سنة وحلقة شاكين كرم ما بقى هم والله قفكي عنا لك شاكين كرم marka waa kaas aan hore u soo dhameeyay ma jirto marka foornada ka soo bixiyay wara ka dhameeyay ma sha Allah aad u macaan badaya insha Allah ka faa'iideysta isku dhadheemay maxaa la jiray jeeskii bardhaday wixii dhan isku dhadheemay ma sha Allah macaan kaalis ka arag dhanaan yar oo macaan u leeyahay laga faa'iideysta insha Allah channelka da ku cusub subscribe dheh gambalaalka furo soo kugu soo dhac video walba cusub oo soo gasho like saar comment qurux badan hoos nooga soo qor haddii aad tahay asxaabtooda noola joogtana sidoo kale commentiga ilaagta laga helo waa ka sawiralahayga insha Allah soo dhawaada dhamaantiin waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo saa waqtigii ugu hurteen aad idinka mahad celinaya kuni coacher aad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah waa ka sahay insha Allah laga faa'iideysto inta taqaana way taqaana inta aqoona ka faa'iideysto insha Allah waa ka sawiralahayga inta ku kulmi doono kulanka iyo kulamada ama video cusub idinka soo gelin doono haduu Ilaahay idmo sidaas iyo nabad geliyo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bye bye